بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مقعي هو دكتور عبد اللطيف عمر ورسمه كان مدا دكاترة كهول قشة إسبيتال كمدة بوليكلينيك هوسبيتال أهنا دكتور كمقارك أما ديرمسكا إن شاء الله هو وحن ما انتهى كان يدخل وداعي إن شاء الله وأن هذه الشيء الله بيدل وداعنا إنه بالشدة كوعي قلنا حنونا ذا سامية مقاركة أما حنونا كستو دب وكان بني آدم كسيابه لوجه ارتكاره يصير له دويو وحيابها ضدك أنت بدنا إن نقرنين خطرت سامين الرئة كويا لا تين إنه مرور بيس كوعي قلنا تضبط كستو حنا صومر إسبيتال كيسز كاسو أنه مربى kala soo baxna kan ugu saameynta badan oo isleenahay kaas ayaa bulshada khasaaro ku ah ama sidoo kale faa'iido darro badan ay ka dhalan kartaa toddobaadkan insha Allah waxaan isla wadaagi doonaa dawooyinka loo isticmaalo in xanuunada lagu daweeyo qayb kamid ah kuwaas oo keena waxa loo yaqaano side effect fara badan oo dadku inta badan ay u isticmaalaan si misuse ah ama hab aan loogu talagelin habkii loo isticmaali jiray dawooyinkaas waxa kamid ah dawooyinka loo yaqaano topical corticosteroidska oo runtii kamid ah qayb dawooyinka inta badan lagu daweeyo xanuunada ku dhaca maqaarka ama maqaarka saameeya waxayna ku yimaadaan different forms ama foomam kala duwan ama noocyo kala duwan haddii ahaan lahaayeen sida cream oo kale haddii ahaan lahaayeen tabletka la liqo iyo haddii ahaan lahaayeen ointmentiga ama lotionka ama gelka waxa loo siday hadba nooc kastaba ay ahaataba ay ku yimaadaan dawooyinkaas inta badan marka dadka qayb ah waxay u isticmaashaa inay isku qurxiyaan ama ay midabkooda ay ku dooriyaan oo marka iyaga ujeedkoodu kaliya ay tahay inay quruxda ay u isticmaalaan rag iyo dumarba ha ahaadeene laakiin se waxay keenaan xaalad caafimaad darro oo aad u fara badan waana sababta keentay inaanu idinku wadaagno ama caseska ama waxyaalaha aanu aragnay inaanu runtii bulshada ka wacyigelino si ay isaga ilaaliyaan dawooyinkaas dadku iyagoo u isticmaalaya qurxin ahaan ay dhibaato fara badan ku keenaan laakiin foomka markan loo soo saaray ama xanuunada la raba in lagu daweeyo ma aha ulajeedkoodu in qurux loo isticmaalo laakiin waxa loogu talagalay in runtii lagu daweeyo xanuunada soo food saara maqaarka ama maqaarka runtii inta badan saameeya haddaba maxay noqon karaan marka xanuunada loogu talagalay ee dawooyinkan lagu daweeyo ama saameeyo waxa loo isticmaalaa dawooyinkan waxa loo yaqaano xanuunka maqaarka ku dhaca sida dermatitiska oo kale ama inflammationka ama waxyaabaha ku dhici karaya maqaarka sidoo kale waxa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano psoriasiska oo kale xanuunada asaguna xanuun kamid ah xanuunada jirka ku dhaca sidoo kale waxa loo isticmaali karaya waxa loo yaqaano eczema oo kale xanuuno fara badan ama taybab kala duwan sidoo kale waxa loo isticmaali karaya contact dermatitiska ay keenan xanuunada ee ka dhasha waxa loo yaqaano dandrufftiga ama xanuunada timaha ka soo baxa waxyaalahaas keena ayaa inta badan loo isticmaalaa dawooyinkani ayagoo sidaas ayaa haddana dadka qaar waxay u isticmaalaan inay u isticmaalaan si qurux ahaan ama beauty ahaan laakiin waxay ku keentaa side effect fara badan side effectigu waxay u qaybsantaa laba qaybood inay u keento hab local ah oo meeshii ay marsanayay qofku inay ku keento iyo hab kale oo systemic ah oo saameyn jirka guud ahaaneeda ay ku yeelato dawooyinkani waxay leeyihiin wax loo yaqaano mechanism of action ama qaab ay u shaqo galaan qaabka ay u shaqo galayaan marka waxaa kamid ah dawooyinkani waxay had iyo jeer saameynta ama xoogga ama shaqada weyn ay ka qabtaan maqaarka khaasatan dermiska ama epidermiska wax loo yaqaano ayagoo halka la falgalaya borotiinada ku jira sida cytoplasmka oo kale kuwaas oo hoos u dhiga ama yareeya inflammationka ku dhasha meeshaas inflammationka ku jira ayay yareeyaan waxay keenaan marka wax loo yaqaano side effect ayay leeyihiin side effectigooda waxa kamid ah inta ugu badan sida commonka marka la isticmaalo oo aysan badnayn ay badan yihiin ama waxyaabaha commonka waxa kamid ah inay keenaan wax la yiraahdo sensationka oo kale ama wax yar oo gubasho ah oo qofku uu dareemayo laakiin waxa jira side effect qofku markuu muddo isticmaalo oo isku cadeeyo ay maqaarka u geystaan intayna marka ku horumarin side effectiga faraha badan ay keenayaan waxaan rabnaa in isla fahanno maqaarka bini aadamku muxuu shaqo ahaan u qabtaa maqaarku waxyaabaha uu qabto waxa kamid ah kow inuu horta yahay protection oo ka ilaaliyo jirka waxyaabo fara badan haddii ahaan lahayd radiationka ku dhacaya ama haddii ahaan lahayd sunlightka cadceedda faraha badan ee ku dhacaya sidoo kale maqaarku wuxuu le faa'iido u yahay ama uu jirkeena uu qabtaa jirkeena inuu ka hortago wax loo yaqaano inay meeshii ka baxdo moisture ama qoyaankii oo wuxuu sameeyaa qoyaan uu kaga ilaalinayo markaas
inuu maqaar ku dhaawacmo ama uu dhib soo gaaro. sidoo kale maqaarku wuxuu ka hortagaa infectionka soo food saara ama ku yimaada kaasoo uu ka ilaaliyo in uu jirka intiisa kale soo gaaro. sidoo kale maqaarku waa display oo halka la iska arko wuxuu soo bandhigaa qofka muuqaal ahaantiisa ama waxa la yiraahdo aqoonsashada qofka ayaa lagu gartaa maqaarka. wuxuu maqaarku kale sidoo kale uu regulate gareeyaa temperature-ka ayuu regulate gareeyaa ama heerkulka jirka. shaqooyin aan la soo koobi karin oo aad u fara badan ayuu markaa maqaarku u qabtaa. shaqooyinkaas ha qabtee maxaa ka mid ah side effect-ga ay keeni karayaan dawooyinkan haddii muddo badan la isticmaalo ama loo isticmaalo waxyaabo aan ahayn habkii loogu talagalay loo isticmaalo. waxa ka mid ah inay keenaan worsen or speed skin infection, in infectionku uu ku dhaca jirka ama ku dhasha uu sii xumaado ama si degdeg ah uu u sii fido. maxaa yeelay meesha waxa ka maqan oo ay dawooyinkan hoos u dhigeen haddii muddo badan la isticmaalo difaaca jirka ayay hoos u dhigayaan. sidoo kale waxyaabaha ay keeni karaan waxa ka mid ah dawooyinkan wax loo yaqaano thickening of the skin, in maqaarkii ay adkaado oo adkaansho fara badan oo waliba adkaansho saa'ida uu yeesho sida inay qolof ay ku dhalato oo kale inuu noqdo. waxyaabaha uu keeni karaya waxa ka mid ah in lagu arko bruising ama dhiig roor jirka ku dhasha ayaynu ku arki karaynaa. waxa kaloo dadka dawooyinkan aadka u isticmaala ay ku keenaan wax loo yaqaano stretch marks waxa la yiraahdo ama dildilaac sida qof miisaanku uu ka dhacayo oo kale inay keenaan. waxayna ku badan yihiin meelahan sida brachialka areadiisa oo kala goyskan ama elbowga aade suxulka dambe halkan kala goyska ah ee jirka qaybihiisa hoose ayay aad ugu fara badan yihiin. sidoo kale waxay keenaan wax loo yaqaano contact dermatitis oo iyaguna ah inay sii kiciyaan irritation jirka inay ku keenaan male allergic wax la yiraahdo ama allergic fara badan inay sii kiciyaan. waxay kaloo dawooyinkan ay keenaan wax loo yaqaano agnida ama nabraha ama finanka wajiga ku dhasha kuwaasoo ay haddii uu qofku hore u lahaana ay sii xumeeyaan mararka qaarkood. waa run ayaga waxa loo isticmaalaa dawooyinkan in lagu daweeyo agnida iyo waxyaalaha la midka ah, laakiin haddii isticmaalkoodu intii loogu talagalay uu faraha ka bato laftirkoodu way sii xumeyn karayaan inay agnida oo xadka ayay ka saari karayaan oo dhibaato fara badan ayay keeni karayaan. waxyaalaha ay kaloo keenaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano rosacea wax la yiraahdo oo iyaduna ah condition ama xaalad ku dhacda inta badan ee lagu arko wajiga. waxayna keentaa wax loo yaqaano in vasaliskii ama xididadii jirka ay toos u muuqanayaan qofka oo ay soo muuqanayaan. waxay kaloo keenaa wax loo yaqaano flushed skin ama flushed face wax la yiraahdo oo ah wajigu mar walba wajigii sida normalka caadiga inuusan ahayn oo ah inuu cascasaan sida meelahan cheekiska ama dhabanka ama dhinacyada kale inuu ku leeyahay. guud ahaan wuxuu isbedel sidoo kale uu ku yimaada wax loo yaqaano jirka ama wax la yiraahdo jirka qayb ahaantiisa ama posture-ka jirka ama qaabka uu ahaa inay wax iska bedelaan. sidoo kale waxa ku dhaca qofka wax loo yaqaano color-kuna inuu isbedelo oo color-kii ay adagtahay xataa inuu soo noqdo hadhowdii oo markuu qofku isticmaalo uu la soo baxo color-kiisi aan ahayn haddii uu iska daayo oo kale color noociisa ka duwan inuu yeesho. sidoo kale waxyaabaha ay keenaan waxa ka mid ah excessive hair growth wax la yiraahdo oo ah wajiga qofka inuu timo uusan lahayn ay ka soo baxaan. wasiir effect-ga ay keenayaan ayay ka mid tahay. intaas waxa u badan waxyaabaha localka ay keenayaan, laakiin marka la yiraahdo systemiga waxay ka qayb qaadan karayaan xanuuno fara badan inay qofka ay ku sii kiciyaan oo kale oo ay booskiisi ay ka saaraan. waxyaabaha dawooyinkan haddaba inta badani ay jirka ama dhibaatada ama saameynta ugu badan ay ku yeeshaan oo kale oo dadku inta badan aysan ogeyn waxaa ka mid ah inay maqaarkii ama difaaci jirka ay hoos u dhigaan si markaa qofku infectionku iyo waxyaabaha ku imanaya uu ugu nuglaado. maadaama maqaarku ama jirku ama haragga jirka kore wuxuu u qabtaa faa'iidooyin fara badan ayuu jirka u leeyahay. waxay guud ahaanba meesha ka saaraan awoodda jirka uu lahaa wax loo yaqaano skinka ama maqaarku. waxyaabaha kale ugu weyn oo ay keeni karayaan waxaa ka mid ah inay keenaan wax loo yaqaano kansariska oo daraasaad fara badan oo la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday dawooyinkan haddii misyuuskooda aad loo isticmaalo inay ka qayb qaataan inay keenaan kansarka. sidaas daraadeed qofku markaa uu ku galo xaalad halis ah ama uu ku gaaro xaalad dhimasho ah. wuxuu ahaa kiis nagu soo maray isbitaalka Mudug Polyclinic Hospital oo runtii aanu ku aragnay saameyn xoogan oo waxa weeye ay keeneen dawooyinkaas sida qaldan loo isticmaalay ee loo yaqaano corticosteroid drugs-ka oo dumarku inta badan ama dadka ragga qaar gabi ahaanba ay u isticmaalaan inay ku bedelaan midabkooda saameynta iyo dhibaatooyinka ay leeyahay.
toddobaadkan kiiskaas ayaanu insha Allah isla wadaagi doonaa waxaan guud ahaanba ka wacyigelinaynaa dadku inay iska daayaan dawooyinkaas maqaarka loo isticmaalayo kuwaas oo bedelaya jirkeena ama muuqaalkeena maxaa yeelay shayga markaad isticmaalayso waxa la isbarbar dhigaa khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay dawooyinka la isticmaalo ayaa waxaanu bukaanka kula talinaa tana side effect badan keeni karaysa iyo tana ka side effect yar sidoo kalena dawooyinkan waxay ka mid yihiin kuwa jirka saameyn ku leh waxaanu halkaas ku soo gabagabeynaa guud ahaan case-keeni aynu aragnay toddobaadkan waxaanu ka wacyigelinaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada inay iska ilaaliyaan waxyaabahan maqaarka lagu bedelo ama lagu cadeeyo iyadoo ay ka dhalan karto xaalad caafimaad darro aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan sidoo kale halkaan uga mahadcelinayaa injineerka injineer Cabdiraxmaan oo runtii ka qayb qaatay inuu soo baxo klibkan ama bulshada la soo gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.